هبرتي دشاي ويلخير سدح هي كجوغا انا قدام بي ترت وا دمات اوكي يغارك ولا شيء وا ديرين يغارك ولا كاي وا ديرين انا قدام بي وا ديرين وانا اصل دبا صنا بهدا اما هي قاتين وانا كرمنا بهداد هدان دولة لهين واقت مرك وانا كبحبان خل دبان كاس هرت عده سو دورت وا اوديال دقميدك اوديال دقميدك سو دورت انا مد مد اي اوراتسن مركنا ان هدا عرده نغه بدتو اينا دلنو ايا نغه سو دو وأنا أقول لك أنا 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 أقول او halkan wada dego oo marka siyaasad ahaan laga hadlayna hal xildhibaan uu ku wada matalo baarlamaanka Soomaaliya maanta oo u dambeysay halkan waxa lagu dilay nin lagu magacaabo Axmed Caroone oo kamida dadka deegaanka waxa la sheegay in ninkan dilkiisa ay ka dambeeyeen rag gaarayo 11 nin oo iyaguna dadka deegaanka ah aabaha dhalay wiilka maanta lagu dilay tuuladan oo nala hadlo waxa uu sheegay in colaadana ay tahay mid muddo soo jirtay oo xubno badan oo qoyskiisa kamida sidan hore loogu dilay isaga oo codsaday in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyay dilka wiilkiisa waxaana uu sheegay inaanay awoodin inay uga barakacaan colaadada darteed deegaankooda maadaama aanay garanaynin meel ay aadaan sidoo kale hooyada dhashay Axmed Caroone ayaa iyaduna warbaahinta la hadashay waxaana ay sheegtay inay aad iyo aad u murugaysan tahay ayna ka xun tahay dilka wiilkeeda loo geystay balse waxa ay sheegtay inaanay garanaynin waxay ku tilmaanto dilka xaq darada ah ee wiilkeeda loo geystay maamul soo dhawow markii hore noogu bilow magacaada Cali Seey Xamuud Addo baa leeyra waya maamul Cali Seey maanta halkan waxaan loo sheegay in wiilkaada lagu dilay naga sii faahfaahin naga sii balse wax u dhaceen gaarkayga waa dhaanshay haye haddow dhaanshay waa soo fulay waa gartay ratigii haddow furay aa la weeraray waa gartay guruwiisa lagu dilay biyaha u cabaayay oo shubtay inta u cabina la dilay waagartay marka dadkii dilay marka intaanay dilin ka hor ma asagu muxuu qabanay meesha muxuu qabanay ratiyow ba soo fulshay biyo ba soo fulshay waagartay ah biyo oo soo fulshay inta uu cabinaa uu shubaha ayaa la dilay marka colaadda hore ma ugu jirtay meeshaan ma colaadda colaadda islay jirtay haye ah xaqee ka imaadeen leeyir marka nimanka dilka geystay nimanka aan dilka geystay waa ku aan diriskayna waa xasan gaaba leeyir okay oo dirisay ba idin la yihiin ba ah waagartay marka hadda wiilka nooga waranto maxaa caruur u jooga caruur waa u joogta ma qasna jir waa wiilkaada wiilkayga 4 jir waa 4 jir waa ah marka halkaan u deganaa ah xaasi ilmo waa laha waa laha ee wiilkayga aniga maxaa u waa laha ninki dalwaad dil la ay taal ma u haya ayi waxaan u waa laha tolko u yaala iyo dawladda ee dalka deegaanka hadii la yahay tolko la warsaha maana aniga maxaan ka galaa haweenan ka ee waa gartay wiilkaya oo harti dhaansahayo buuye fusho gurgiisa jooga aa loogu yimid aas lagu dilay waa gartay ha dadno tumayo koona ma u timid soo harti kabad ka dhigaayo biyo ka furtay gurgiisa lagu qaarkiisa lagu dilay gurgiisa lagu dhex dilay aas kabado harti uu wada la kor saara waa gartay ha ha lagu hay ka ganeen kabadii kala qorga sheegay yirhan qorgiga ma yaa la wuray kabadii faaqdeen qoray ka waayeen igarkan waa dilay waa gartay marka ragga dilay wiilkaada xagee ka yimaadeen وقوي كيمي واقرت ها حسن قاب علي واي حسن قاب علي ها وانا سو هنتان جوا واسانا دهرتي او داسد بيو فرا علم يعسو بيو فرا دير سانا وحن اما دهلود ارورس ابكو كما ربنه يري ايغو قري هود وات يكو قري هود وات انا هود شي بها يا اخوان واقرت لو دي داس كا ارورس انا واقرت ها marka idinku meeshaan inaad ka qaxdaan ما دام اولاد اي ka jirto ما sawirana ma awa iska joognu ko muxuu daga tacabka iyo xoolahaaga inta aga tagay waagartay booldiida iska joog muxuu geeyo iska balooyda iska ilaashahay waagartay cunuga waa iska dhaarsaday habari odayaan asul khayra dhashay ilaa hadaan maxaa soo markaa maxaa salka ku heysa oolada dhulkaan lagu dirira dhulkaan ha maana cunuka ha waa asal dhalanay waa asal walaalanahay afaac faa dhahdahda turaabta hal kala gooy waa is dirow hana biri daaimah al al yiri ali waa diidan la kala gooy ma yiri orkaan keenay ha aniga haddan i maqlayso habartay i dhashay weelkeer saddex ay ka joogaan ana u dambeeyay tarta waa dhamaatay igaarka walaashay waa dileen igaarka walaalkay waa dileen ana u dambeeyay waa dileen ha saddex ay ka joogaan ha
وحنا لنا ما جرى أنا حتى ودرس أكثر كجوا قرنا مقال ويل قر مقال أنا ذو ما يقر مقال أبي كيف حبك مريض أوكي مركب ويل كذا ما أنت تنا للدين كهر قف وجدن بيال كان لوجد له قرمة هاد شو سوقات كان لوجد له سوقات الحين سال الدري قال ها لما ذا وعسك حقا ها لما قال كا يهر كان ويل كذا أنا كوحان كباق مقال دنا ومقابي اللي هذا وحان ربا نكيم ذكت كل افتن مكي تمنى ما هانا لقوليها وحي هايان هبل هبلات دي المرة تمنى ما لشيقة عن هل دي المعقى شريد ما كرقوا ساسا هو هاي أنا قال إنك وقال أنا قال شريد كم قال إلا سمريه اللي قريك وحلا قريك كرا تما تدق تدق وحنا نقع يا مجرانا أدو تلك أمركو داعي حاجة كسمنت يا ما هانا جو مركي للدلاي مك ذاك على الله يا ويل كذا مركي للدلاي حاجة جو أنت هرجو ما هانا جو قايك هرتيو داسا بيو كفر كبديال كرسري وارك صوبع واك انت بابور كرك بل عذاك هذا لن يهرجو هذا تسعي انت بور مرسو مالي لا كل انت تسعي اوقات انا لوي مكري هم هرا لو حول لا لوي قبل كشبيلا دخه سيدان او كلي دور جيرو هره بيلا ولالا اه ايا كو دغالمي ايغو او دد بدن هلكان اسغه دلي دولته فدرالك سوماليا اي دولت غوبلهدك هرشبيله او غوبلكان او هوستغبا waxay dhowr jeer hore ay sheegeen in wax ka qabarayaan colaadda soo laabatay ee halkan ka jirta qasan haatay ilaa hadda kuma guuleysan in dib u heshiisiin dab ala kala dhixdhigo beelaha halkan ku dagaalamay muddo sanad ah ee dadka badan iska dilay hortoor ay ku tageen waa la is diluu haya dowladdan lama helin aanu ku dagaalannahay dowlad la awno nagu galaba dagaalannahay oo laga hereyn waa dhimasho hayna iyo waa dhimasho hayaan dadka muslimiinta dowlad ha loo helo waxoodaha loo kala qaado dhul ay ku dirirsan yihiin aanu ka wax dhiba ho qabna ma jirto waxaan halayno badan ma og iyo ka kufsi nagu bilaabo iyo ka dil nagu bilaabo iyo ka balalqan nagu bilaabo dilna ayu ka nagu bilaabay waan isla daba soconaa hadda ama hay qaateen waan ka rabnaa badad hadaan dowlad leh sababta waxay tahay xil dhibaanka biilaha ayaa naga anaga itru anaga dhitru hay wuxuu yeliya asaga marka xil dhibaan ahaan gobolka ee degmada waxba nooma gudbiyo hay anaga waxa uu naga gala meel laakiin waxba nooma gudbiyo hay dawladdana waa ka been sheego haya biilaha galmaha xil dhibaan oo uu leeyahay xil dhibaankaas horta cidda soo dooratay waa odayaal dhaqameedka odayaal dhaqameedka soo doortay inaa mid mid u raadsan markana aan hadaan arada naga badato ayana dilno ayaa naga soo dhaw hadda sa waxa cusaynaa dawladda Soomaaliya inay naga qabato xil dhibaankan ay naga qabato oo marna been naga sheegayo gobolka iyo degmada waxba loo gudbiyay xil dhibaanka waxa soo dhaw waa ogyahay waana asaga ii ka ilaahis waxaan ka cusaynaa dawladda Soomaaliya inay ninkaas amba naga bedel looga sameeyo amba dad wax noo qaba karo noo keento in dadkan noo beeshiga been abuurka aniga dalka wuxuu ku maayle in inaga qabato dadkana walaxa u ahma talaad sharciya ee gobolka ee degmada ka galay ee anaga naga beeshigaayo in ay naga bedelaan ma hay u bedeli karaan noogaaga bedelaan waa nin oo haqa muslimka haqiraay waxa deegaana un la isku heesta in uga hartay iska dhaansada soo fushada miisa loogu ma qoro ma hayse masaakiin oo ahay ilma masaakiin oo xamaalahay waa la dilay nin cadow cadow waa helay oo hadda dad isla dhashaanna galma xiyoon isla iskuna waxna kala qabtana waa la'na oo maatadiyan iska laayayna laaska mana kayna xigo inna la kala qabta waa u baahanna inna kula soo baxa waa u baahanna muslim muslim allah hadow jiro hanoola gargaar dawlad haday jirto todoba sano dagaalkan waa socda lama igaaro waxaaba gurubsaysa horta naga la dilay kow waa deegaanka maayno hee waa nagu bilaabay inuu ko warmooga waa kaasaya yaanta waa nala dilay halko geel ilaa shay waa la dilay naag waa la kufsada dukaamka waa naga furteen unuku wax noola reebo ma jiraane ummad haday taa mugo dawla manaaba helnay alxamdulillah han wala sabax sida dadka deegaanku ay sheegeen toddoba sano ayaa halkan la isku dilaya dhulka la isku dilayna waa dhulkan aad hadda u jeedaan waa goobtan hadda anigu aan fadhiyo waa dhul banana oo qaleela oo aan bad lahayn oo aan wabi lahayn oo wax ka baxa aan jirin waa nasiib darrada ugu weyn ee haysata beelaha halkan dega maalin kastana laba qof oo walaalo ah ayaa halkan dhig isaga daadiya iyaga oo si bareer isugu dilayo dadku waxa ay sheegeen in dhibta ugu weyn ee haysata ay tahay dawlad la'aanta oo ma jirto maamulka Hirshabeelle iyo dawladda federaalku labadaba waxay u qabteen dadka deegaanka
أو علاضن كوجو جنيان أحمد سعيد أحمد تولد ما حي قبل كشاب الله ذبح ودونا سومالي سودانيس هوسبيتال داريال دوين يا دقاتيرتي خبرات لهاي دبدلو هذه جري برت الماميت كسومالي سودانيس وبتقب كبلشة دينا